ilaahay baa mahads ka leh mahadda koowaad isugu kan keenay garoonkan si nabadgelya halkan waxaan mahadcelin kadib waxaan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka sool maayarka degmada taliyaha aaga bari ee ciidanka qaranka mas-uuliyiintaas oo saaka lagu soo booqday garoonka ciidanka boliisku tobabarkii uga socday ay dhiimay annaga boliis ahaan iyo qayb ahaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo markii koowaad ee gobolka sool u diyaar garoobayo ciidanka boliiska jamhuuriyadda soomaaliland ee qaybta gobolka sool inuu sidoo kale duqa degmada laascaanood ayaa ammaan badan u soo jeediyey ciidanka amniga ee booliiska isagoona sheegay inay yihiin geesiyaal lagu seexdo. Ciidan weynaha booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan meel uu joogaba dalka waxaa si ka duwan siyaabihii hore sanadihii hore loo soo bandhigi jiray oo aada mooddo in dhiig cusub lagu shubay baa ciidanku ugu diyaar garoobaya xuska sanadkan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Arrintaa marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, marka labaad waxaan u hambalyeynayaa taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ku sugan gobolka sool, gaar ahaan caasimadda degmada Lascaanood. Laba shaqaad isku haysaan, ta koowaad oo ah amnigii inaga oo gobolkeenna ama degmadeenna xaaladda gaarka ee ka jirta sida dhiifoon aada had iyo habeen ugu soo jeedaan iyo duruufaha badan aada ku shaqaynaysaan waan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baana idinka jasaayi marin insha allahu tacaala haddaad niyaddiinna mar walba gelisaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna aada u shaqaynaysaan. Talabaad waxaan idinku hambalyeynayaa sida aada ugu diyaar garoobaysaan xuska sanad guurada 2030-aad gobolka sool ma dhicin marnaba intii Soomaaliland jirtay in gobolka sool ciidamadu ay maraan ama ay dhiinmay lagu maro. Sanadka waynu maraynaa insha allah bidbillaahi kariim. Wixii fariina waxaa diray taliyaha qaybta iyo maayirka, waxaan leeyahay un nabadgelyada aynu ilaashanno anigoo la hadlaya shacabka gobolka sool. Shacabka gobolka sool waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.